Sen si kama ah ayuu u jebiyey ukun shimbir ah. Markaas ayuu maqlay cod bir ah oo isku dhacaya, codkaasna isla markiiba wuu joojiyey. Wuu foorarsaday wuxuuna qaaday qolofkii ukunta ee jabay si uu si dhow u eego. Laakiin markuu eegay wuxuu arkay ukun dahab ah oo dhalaalaysa oo ku dhex jirta. Wuxuu si degdeg ah ugu cararay guriga wuxuuna marar badan baaray. Ugu dambeyntii wuxuu xaqiijiyey in ay tahay ukun dahab saafi ah. Sen aad buu u farxay wuxuuna si degdeg ah u doonayay inuu warka la wadaago xaaskiisa. Laakiin markii uu u sheegay, wejigeedu isla markiiba wuu murugooday. Waxay u sheegtay in subaxdaas ay shimbirtan iibisay oo ay siisay beeraley deegaanka ah. Sen aad buu u xanaaqay. Wuxuu galay gaarigiisa wuxuuna si toos ah ugu orday beerta beeraleyda. Kadib dood iyo gorgortan badan, wuxuu ugu dambeyn ku iibsaday shimbirtii $3. Beeraleygu wuxuu u sheegay in shimbirtu ku jirto barxadda dambe. Laakiin markuu Sen halkaas tegay, wuxuu ogaaday in shimbir kasta ay si isku mid ah u ekaayeen. Ma jirin hab lagu kala garto midda uu lahaa. Qof walbana wuu ku wareeray. Markaas Sen fikrad ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Wuxuu xusuustay in shimbirtiisu lahayd caado yaab leh. Mar kasta oo ay maqasho ay ciyaya, waxay dhigi jirtay ukun. Sidaas darteed qoyska oo dhan waxay hoos u foorarsadeen 4 adin. Waxayna bilaabeen inay u ciyayaan sida eeyo. Waxay rajaynayeen in shimbirta saxda ahi sidaas ku soo baxdo. Laakiin barxadda horeba buuq ayay ahayd. Waxayna ciyayeen muddo dheer. Haddana hal shimbir ah xitaa kama falcelin. Ugu dambeyntii wiilkii yaraa wuxuu furay albaabka si uu guriga ugu noqdo. Laakiin isla waqtigaas, shimbirihii oo dhan ayaa si wada jir ah u soo baxay. Qof walba wuxuu isku dayay inuu dib u celiyo. Inta jahwareer ku socday saaxiibkood oo isku dayay inuu ku celiyo qafiska, ayaa siimay oo ku dhacay biyaha. Waxay ku sigteen inay rajo ka quustaan helidda shimbirta saxda ah. Laakiin markaas shimbir kaliya ayaa si aamusnaan ah wiilka daba socday. Wiilka wejigiisa farxad baa ka muuqatay. Sen iyo dadka kale waxay si degdeg ah u yimaadeen si ay u hubiyaan. Sen wuxuu sameeyey qaylo ay u eg. Isla markiiba shimbirtii waxay dhigtay ukun. Qiyaas ahaan ukuntaas waxay miisaankeedu ahaa ku dhawaad $20. Markii ay guriga ku noqdeen, labadoodu waxay bilaabeen xisaab. Haddii shimbirta ay dhigi karto hal ukun saacadii, taasi waxay noqonaysaa 25 ukun maalintii. Haddii sidaas ay sii socoto, waxay noqon karaan bilyaneero 6 bilood gudahood. Laakiin marka hore waa inay arrintan sir ka dhigaan. Sen wuxuu ukumaha dahabka ah ku qariyay meelo kala duwan oo guriga ah. Habeenkii marka shimbirta seexato, wuxuu si taxaddar leh u xiray daaqadaha. Xitaa wuxuu ku dabooli jiray busto. Wuxuuna ula dhaqmi jiray sida boqorad. Halka uu ku dhawaaday inuu iloobo wiilkiisa, si ay shimbirta si fiican u daryeesho. Mari waxay ka tagtay shaqadeedii waxayna guriga joogtay waqti buuxa. Mar kasta oo ay qoyska iyo shimbirta waxay dhigi jirtay ukun dahab ah. Dakhliga ka soo baxa ukuntaas wuxuu ka badnaa mushaharkii ay Mari shaqadeeda ka heli jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah bangigu ayaa soo wacay. Waxay ku wargeliyeen Mari inay si degdeg ah u bixiso deynta guriga. Haddii kale guriga waa laga qaadi doonaa. Mari way argagaxday. Markaas indhaheedu waxay ku dhaceen shimbirtii daaqadda ag joogtay. Fikrad cusub ayaa maskaxdeeda ku dhalatay. Waxay qaadatay ukun dahab ah waxayna u tagtay bangiga si ay deynta ugu bixiso. Laakiin bangigu wuu diiday. Waxay yiraahdeen lacag caddaan ah oo kaliya ayay aqbalaan. Sidaas darteed waxay u tagtay ganacsade dahab. Waxay ukunta ku beddeshay lacag. Lacagtaas waxay ku bixisay deyntii. Waxayna weli uga hartay lacag badan oo ay dhar cusub ku iibsato. Markii Sen ogaaday in Mari ay ukun dahab ah ku bixisay deynta, aad buu u xanaaqay. Wuxuu ka baqay haddii sirta ukumaha la ogaado, in dhammaantood maxkamad la geyn doono ama xabsi la dhigi doono. Laakiin saaxiibkood ayaa dejiyey isagoo leh, qof caqli qaba ma rumaysan doono in shimbir ay ukumo dahab ah dhigi karto. Markaas waxay bilaabeen inay ukumaha iibinayaan mid mid, si ay shaki uga fogeeyaan. Xitaa waxay xirtaan dhar isu ekaysiin ah. Waxayna u tagaan dukaamo dahab kala duwan oo magaalada ku yaal. Laakiin ukumo dahab oo badan oo suuqa soo galay, waxay soo jiidatay dareenka maamulka. Mas'uuliyiinta ayaa diray wakiil si uu ula socdo qoyska Sen. Maalin ayuu daaqadda ka fiirsaday. Wuxuuna arkay iyaga oo shimbir ku wareegsan, oo u ciyaya sida eeyo. Markaas ayuu xaqiiqda fahmay. Wakiilku wuxuu saaxiib la noqday wiilka Sen. Wuxuuna u ballan qaaday inuu iibinayo baaskiil haddii uu shimbirta siiyo si uu baaro. Isaguna wuu u ciyay shimbirta. Wax yar kadib shimbirtii ukun bay dhigtay. Markuu rabay inuu jebiyo, Mari ayaa gacantiisa ka qaaday. Wakiilku wuxuu warbixin u gudbiyey xarunta. Wax yar kadib saraakiil dawladeed ayaa yimid guriga, iyagoo dalbanaya in shimbirta la siiyo. Haddii kale lagu eedayn doono xadgudub xoolaha. Wiilka yar ayaa hadalka oo dhan maqlay. Isaga oo aan ka fikirin, wuxuu qaaday shimbirtii. Wuxuuna ku baxay baaskiilkiisa isagoo ka baxay garaashka. Markii boolisku ogaadeen shimbirta inay baxsatay, waxay bilaabeen inay daba galaan. Wiilku wuxuu galay gaari qashin qaada si uu uga baxsado. Laakiin urka qashinka ayaa shimbirta dhibay. Markaasay ka booday gaariga. Shimbirtii waxay ku oroday bartamaha wadada, iyadoo dhex maraysa gaadiidka. Ugu dambeyntii wiilku uu qabtay. Saaxiibkiis oo wata gaari ciyaareed ayaa qaaday. Laakiin boolisku way qabteen. Shimbirtii ugu dambeyn waxaa la wareegay dawladda. Sen isna waa la xiray iyadoo lagu eedeynayo inuu xoolaha si xun ula dhaqmay. Maxkamadda ayaa shimbirta keentay si loo caddeeyo inay ukumo dahab ah dhigi karto. Wakiilkii ayaa maxkamadda dhexdeeda ku ciyay. Laakiin shimbirtii wax jawaab ah ma bixin. Waxay u jawaabaysay oo kaliya milkiilaheeda. Markaas Sen ayaa la weydiiyey inuu isku dayo. Markuu ciyay shimbirtii ukun bay dhigtay. Laakiin markii garsooruhu jebiyey, wax ka soo baxay wuxuu ahaa ukun caadi ah oo jaalle leh. Ugu dambeyntii Sen waa la sii daayay. Waxaa la sheegay inuusan wax dembi ah lahayn. Garsooruhu shimbirtii dib ayuu ugu celiyey. Sheekadii yaabka lahaydna halkaas ayay ku dhamaatay. Haddaba ii sheeg, haddii fursad lagu siiyo, ma jeclaan lahayd inaad yeelato shimbir gaar ah oo sidan oo kale ah?